بسم الله الرحمن الرحيم حلك قادس يا مقعابس حبنا كترسن قدق خلافات كدور شوينك رئيس الوزراء حكومة فدرال كصوماليا مدان محمد حسين روبل مركي هو أركي قضب كسقالي سقاشنات يا بقلادة دستور ككميل جاركا مركي وتيح قلي قوامدي رئيس الوزراء حكومة دلوقح الساري وقامين تأيها بصب سعسين تدور شوينك دلك مركي وحقيق صديقين حبنا كميدة قدق حلنت خلافات كأي لوميان مدح بنانيدي قد النمو يقا أكمل مي سياسة دا. isla markaana baal maray xeer anshaxa doorashada markii ay u cadaatay in guddiga xalinta khilaafaadka uu qatar ay ugu jiraan in ay lumiyaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha doorashooyinka ay ku qabeen in si cadaalad ay u garsooraan cabashooyinka doorashooyinka la xiriira markii uu xaqiiqsaday in xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin ay mas'uuliyadooda u isticmaaleen ujeedooyin ka baxsan xilki lagu aaminay kana dhaga adeegeen talooyin iyo digniino la xiriira kawaantoobista falalka ay ku jiraan ee baalmarsan nidaamka xilgudashadooda markii uu tixgeliyey halista ay ku keeni karaan ficilada xubnahan doorashada iyo xasiloonida guud ahaan dalka waxa uu go'aamiyey qodobka koowaad waxa xilalkii iyo xubnimadoodii guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka laga qaaday xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin kow xuseen laki maxamed maxamuud labo axmed saciid samatar saddex maxamed faarax xirsi afar nimco axmed cabdi shan cali maxamed faarax cali seeko lix cabdiraxmaan maxamed cali toddoba maxamed ciise heybe qodobka labaad waxaa la magacaabay xubnaha magacyadoodu ay hoos ku qoran yihiin in ay ka mid noqdaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyaga oo bedelaya xubnaha kore ee xilka qaadista lagu sameeyey waxaana ay kala yihiin kow ismaaciil maxamed axmed labo fardowse mataan buule saddex ayaanle axmed cabdulle afar bashiir axmed yuusuf shan xasan axmed dhicisow lix axmed barre maxamed toddoba maxamed cawil warsame qodobka saddexaad waxaa lagu wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay dhowraan anshaxa iyo daahfurnaanta doorashooyinka ilaaliyaanna madax bannaanida kana fogaadaan ku milmidda siyaasadda qodobka afraad xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya waana uu saxiixay